dahfuurka aan ku dahfuureyno buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso dabacadoodu gaarayo ilaa 1,400,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku raahaa diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadceliyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini'aadamku, waxay ku kala horumaraan. Haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu hore u qaado, waxay ku xiran tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada, iyo inta caruur uu soo saaro ayay ku xiran tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3 sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul, waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah, inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarino. Runtii halkan waxaa iga muuqda in waqti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa Badar kaalinta uu ka qaatay daabacaadda, oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaansheenno maalinta ka dambeysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hor u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid, waxaan uga mahadcelinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaateen sidii aad waxbarashada caruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hor ugu dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasha caruurteenna siinna. Haddana runtii waa usoo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadooduna aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaarinaa dal la tartami kara, dalal kale caalamka la tartami kara, oo si degdeg ah aan maxaan ku raahdo ula jaanqaadi karno. Annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama tools-ka aan siino ardadeenna inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya, insha allah waa ku garab taagannahay. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeelay waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oo noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan. Marka hambalyaan idin leeyahay wasiir, hambalyaan idin leeyahay. Insha allah waa intaasan uga sii dhowaano, aan hor uga sii qaadno. Mahadsanidiin.